taliyaha hoggaanka canshuuraha ana madax warfaafinta booliska Soomaaliya jeneraal Cabdullaahi Xasan Bariise oo dhinacyadiisa ay taagnaayeen wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya taliyaha booliska dalka iyo saraakiil kale ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka bixiyay dil wadareedkii shalay lagu geystay deegaanka Xaabi Cabdi ee dowladka Muqdisho shacab isugu jiray rag iyo dumar kuwaas oo olole nadaafadeed ka waday deegaankaas Jeneraal Bariise waxa uu sheegay in dadka dhintay tiradoodu ay gaarayaan 9 qof balse ay u shaqeynayeen hay'ad gaar ah loo leeyahay laamaha amniga ee dawladda ay u sheegay in la faray inay gacanta ku soo dhigaan cidii ka dambeysay dilka dadkaasi anigoo ku hadlaya magaca wasiirka amniga jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo magaca taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan jacsitiirayaa halkan ugu direynaa dadkii masaakiinta ay waxba galabsan sida jidka dheer u dhaxeysa xamar iyo afkuwi gaar ahaan inta u dhaxeysa ceelasha biyaha iyo waxaan leenahay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun naf kasta wii dhadhaminaysaa meydka hase yeeshee waa geeri xanuun badan waxaan uga tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed eheladoodii iyo qaraabadoodii ay ka tageen ilaahay waxaan u qoreynaa inuu jannatul firdaws ka waraabso intaas kadib waxaa gala maanta dad arxaan aan lahayn oo ah dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haaya ay ku dileen shaqaale u shaqaynayay Ukraine Broad Service hay-ad la yiraahdo oo nadiifinaya jidka u dhaxaysa sidaan horaba kusoo sheegay inta u dhaxaysa ceelasha biyaha iyo isbitaalka Xaawi Cabdi shaqaalahaas wuxuu ka koobnaa 38 qofood waxaa markii hore goobta ku dhintay 8 qof sidaan hadda warka ku helnana waxaa gadaal ka dhintay 1 qof dhimashada halkaas ka dhacday waa 9 muwaadin oo shaqaale u ahaa hay-addaas arrintaas isla markii na soo gaartay baaris degdeg ah muxuu ahay waxaa la soo ogaaday meydadkiina muxuu ahay waxaa la geeyay isbitaalada wax hadda dhaawac ah oo welina soo gaaran ma jiraan baaristiina hadda sii xawliyay u socotaa waxaad ka dareemi kartiin xilliga aan taagannahay halkani waa CID hoggaanka baarista dembiyada booliiska waxaa dhinacyada iga taagan wasiirka amniga qaranka iyo taliye ciidanka booliiska waxaa halkan loo taagan yahay in arrinta dagaal qabayaashii kiiskaas geystay si degdeg ah muxuu ahay baaris laga daba tago haddii rabbiga awoodda la ogolaado gacantana lagu soo dhigo ma filayo inay muxuu ahay arrintaasu gaabinu ka imaanayso haddii rabbiga awoodda la ogolaado saacana joognana baaristu waa noo socotaa natiijadana haddii rabbiga awoodda la ogolaado shacabkeenna aan jecelnahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la wadaagi doonaa geesta kale guddoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo mustaqbal media la hadlay ayaa sheegay in laanta dambi baarista ee Muqdisho looga yeeray mas-uuliyiinta maamulka deegaanka la foole si kastaba ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dadkan la dilay balse dadka la dilay ayaa u badnaa haween sidoo kalena dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa ku waramay in kooxihii dalka geystay oo watay gaari yar in ay ku sii kaxaysteen laba haween oo ka mid ah kuwii ka shaqeynayay nadaafadda محمد يحيى جينو مستقبل ميديا مقدشو